gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ay weelinayaan xogayaha maamulka dawladda hoose iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dawladda hoose ayaa maanta ka hadlay dayactir iyo dhireyn ay ku sameynayaan xaafadda qadiimiga ah ee Mosko oo ah xaafad qadiimi ah oo ay deganaan jireen ciidamadii Ruushka isla markaana dhismaheeda la dhammaystiray sanadii 1968. xaafadani oo ah xaafadaha ugu qadiimisan magaalada Berbera isla markaana dhammaanteed ah guryo dabaqi ah ayaa waxay sheegeen maamulka dawladda hoose inay ku sameynayaan gudahaan guryahaasi dayactir lagu rujeynayo isla markaana ay sameynayaan dhirayn ay raacinayaan jidadka dhexmara xaafadaasi oo ah kuwa aad u qaabaysan. ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha maamulka dawladda hoose degmada Berbera Cabdishakariin Aadan Cadde. Maanta sharaf weyn bay noo tahay annagoo dib u habeyn iyo qurxin iyo ka shaqeyn ku jirna xaafadii Mosko ee magaalada Berbera qadiimka ahayd oo ka mid ah bogcadaha taariikhiga ah isla markaana dalxiisayaasha loogu talagalay ee unig ahay keligeed noocyado kale dalka ay ka jirto. Inaan maanta ku bilowno dhirbeeristii oo aynu ku beerayno ilaa 320 geed oo isugu jira mirmiri iyo baxrasaaf oo dhirtii magaalada Berbera iyo xaafadda Mosko ay caamka ku ahayd. Marka hore Ilaahay mahadnaqaynaa, mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka wasiirka oo runtii qayb weyn ka qaatay 1500 geedna nagu soo wareejiyay wiigi dhaweyto. Waxaan ugu bashaareynaynaa dhirtii ay wasaaraddu soo gudbisay ee ay noo soo gudbisay ee ay maxay tahay maanta aanu dhulka ku taagnay oo aanu beernay ballanteeduna saas ay ahayd. 1500 geedna waa la beeraya, waa la dhammaystiraya wasaaradda intaasaan leedahay. Waxa kale oo aanu xaafadda ka wadnaa wadooyinkii oo la hagaajinayo, dib loo hagaajinayo, laydhkii oo lagu xidhiyo siday u dhan tahay oo gebigeedaba maxay tahay la wada nalaynayo, rinjiga iminka ku socda, dhasbiinadii iyo qashinkuukii dibadda la dhigi doono, la casriyeyn doono. Waxaan ku talagalay waxa weeyaan 2020 bisha koowaad markay dhammaato in Mooskadii la yaqaanay xaafaddii Berbera ku taalay ay noqoto runtii, waana qayb ka mid ah hayaanka iyo geediga horumarineed ee dowladda hoose magaalada Berbera ku jirto. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudan Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka dheer ka bixiyay guryahaasi ay dayactirka ku sameynayaan, isagoona xusay inay muhaboon tahay in guryaha qadiimka ah ee taariikhda leh in la dayactiro isla markaana laga ilaaliyo inay baaba'aan. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan xaafadda Mosko isagoo sheegay inaanay marnaba dhacayn in guryahaasi laga saaro, hase yeeshee ay haboon tahay in la dayactiro guryaha dowladda. Waxaan u mahadcelinaynaa oo anakan uga cadeynaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Shukri Xaati Bandaro. Waxaan halkan kaaga cadeynaynaa 1500 kaa soo qaadan dhirta ahaa inaan geed walba siinay lambar iyo goob, xitaa geedku hadduu dhinto si loo ogaado mar labaad in geedkaa la geliyey waa rajistar weeye. 3,000 oo geedo hore oo sanadkii hore aan ka soo qaadnay saas ay diiwaanka ugu jiraan. Marka waxaanu ballan qaadaynaa inaan magaaladeedan degmada Berbera insha Allahu tacaala istaraatiijiyada iyo golaha deegaanku ay qaateen iyagoo ku shaqeynaya siyaasadda qaranka, madaxweynaha qaranku ku hagayo Mudane Muuse Biixa Cabdi ku hagayo, ah magaalo nadiif ah oo cagaaran qorsheheegu waa intaa weyn. Marka aan soo noqdo xaafadan Mosko, waxaan u sheegayaa muwaadiniinta reer Berbera, guri cusub aanu dhisano waxa inooga qiimo badan gurigii hore inaanu inaga dayacnin ee hore inoogu dhisnaa. Guryaha dowladda waa la daryeelayaa, waa la wanaajinayaa. Muwaadinka ku jira ee imkana ku jira cid looga saarayo iyo cid ka saarayso qof gaara uga saarayso qof kale uga saaraysaana habeeraatii ma jiro, isaga xaq u leh ku jira. Siyaasadda dowladdu unbaa laga shaqaysiinayaa, hantida dowladda qaranku maynu gelinaynaa inaanu gurigi inaanu naga baabi'in oo naga gaboobin oo inaan ayaan darran ugu noqonin intu ajnabi noo dhiso inagana naga dayacmo. Xaafadan waxaan u qaadanaynaa inay u noqoto maxaan ku dhahdaa pilot project ama model in xaafadan u noqoto ay xaafaduhu ay ku tartamaan inaanu baranno inaan guri ku dhajinin, inaan wax garanaysaa istaba galnee inaanu dhisan karno xaafado qurux badan. Waxaan u sheegnay dadka Mosko degan inaan guryahan ay dowladdu leedahay cid looga saarayaan aanay jirin, cid lagu wareejinayaan aanay jirin. Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera tallaabooyinka ay ku qurxinayaan magaalada Berbera ee waayadan dambe ay ku tallaabsadeen. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle,
waxaan taaganahay xaafadda Moosko oo qurxin badan ka socoto iyo dhirayn labaduba. Dadku waxay isweydiinayaan sida uu maayorku sheegay markii dhaweyd guryahan dawladda ee la qurxinayo ma dadka laga saaraya. Yaani dadku waxaan u baran malaha hantida dawladda in la ilaaliyo oo la qurxiyo oo la daryeelo. Daryeelkani waa mid laba dhinac ka yimid, dhinacii dawladda iyo dhinacii dadweynihii ku jiray, labaduba way iska kaashanayaan inay qurux badnaadaan guryaha dawladdu, isla markaana ay dadkii u arkaan hantida ummadda ka dhexaysay dhankoodii iyo dhanka qaranka labadaba in laga qurxiyo laga daryeelo. Dareenka haddaydaan la garab istaagnayn ma suura gasheen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa inaad dawladdiina aad garab taagantihiin, inaad diyaar u tihiin horumarkiina, aad baan idinku hambalyeynaynaa. Runtii guryaha dawladdu ay leedahay aad ku jirtaan waad ku jiraysaan, sidaa la sheegaana waad idinku cadaynayaa. Inaan qofna looga saarin qof kalaa meesha galaya ee ka bax aan la odhanaynin. Idin kale oo degan inaad ilaashataan oo idinkuna wax ku kordhisaan baa laydinka baahan yahay. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.